kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaara t v baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonno warinteennana waxaa qaybka a dowladda turkiga oo soo bandhigta hobka culus ee badda gunteeda ah kadib markii ay soo gaareen ciidamadeeda xebaha soomaaliya wararkii ugu dambeeyey qorshe adagoo ankaray cillaamisay iyo burburka etoobiya oo gala meel halisa maxay tahay tillaabooyinka ka dhanka uqusgoy abiy axmed ie soomaaliya qaaday gulaha lama filaanka ee dalkeennu uu ka gaaray xiisada culus ee kala dhexaysa etoobiya iyo dciidamada ee badda ee turkiga oo durbadiba bilaabo howlgalla sifayna qodobada ayaa kuwo kale goortanaya qaybka iibaahinta wararka shabakaada afagaara tv u diyaar garooba siuu soo noqod wanaagsan daawd ayaal waxaad ku soo dhowaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana youtub saaxiibada nugu xidran ka midnoqolaaba halkan waxaynu ku gudbinaa wararkii ugu dambeeye soomaalida iyo caalamka aynu ku bilowno ciidamada dawladda turkiga ee badda ayaa soo gaaray inta badan baa deegaanada iyo xeebaha soomaaliya gobolada muhiimka xilligan qorshuhu dawladdu ahaa in laga sameeyo howlgallo amni xaqiijina iyo ka hortagga gulufka guraacan ee xabashida ay ku doonaysay deegaanada gobolada waqooyi ee badda cas ee soomaaliya turkiga ayaa durbadiibay sameeye dhoolotis milateri oo baaxad weyn kaas oo qalqal ku abuuray waddamada deriska iyo kuwa qadiijka xilligan u xaqal taagaya inay soomaaliya waxa ay rabaan ka sameeyaan ama baddeeda ay noqoto mudfuruna waxaa ugu horreeya xilligan la qaadaya waa guud ahaan bacagmarinta burcabadeedda soomaalida iyadoo la hareeriyey markafkii ugu dambeeyey aagga nugaal iyo mudug iska galaan ku sugnaa oo dawladda bangaladesh ay leedahay ciidamada dawladda turkiga ayaa durbadiiba waxa ay sheegeen inay bilaabeen howlgalka amni xaqiijinta ee badda soomaaliya iyo sugitaankeeda kaasoo isugu quseeya saddex qodob oo midda koowaad ay tahay kahortagga wax kasta oo khatar keeni karo ku dhoofinta hhubka sharcidaradaah iyo sidoo kale haddii dal ka mid a derisyadeeda oo etoobiya xiisadka adag kala dhexayso soomaaliya ay soo qaadaan in la difaacayo tilaabooyinkan uo isbiirsada ayaa sabab u noqda mar kale qorshaha ka dhanka ee waddamada deriska ay soomaaliya u cilaamisay ee dagaal badeeda maadaama etoobiya muddo dheer u xusurduub ugu jirtay deriskeedana uxaqaltaagaysa ay si cad u sheegtay midnimada iyo madax bannaanida soomaaliyana ay dhaawac weyn u geysatay ay bishii koowaad ee sanadkani turkiga waxa uu soo bandhigay hubka culus ee gunta baddeeda ah kaas oo ciidamada soo gaaray badda soomaaliya ay wataan saanadan hubeed ee xooggan iyo gaadiidka ee maraakiibta gunta badda hoosteeda quuso ayaa dhuulatiskii ugu xoogganaa ee milateri ka sameeyey inta badanba gobollada ee soomaaliya deegaanada gobolka bari nugaal mudug iyo sidoo kale deegaanada awdal iyo saylac aqdhaqaaqan ciidan ee turkiga durbadiiba ay curiyaen ayaa ah mid ay doonayaan xaqiijinta amniga iyo dholotiska ay ku muujinayaen inay si guud ula wareegeen amniga badda soomaaliya kadib heshiiskii militari iyo midka dhaqaale ay wada gaareen labada dowladood heshiiska ankariya muqdisho ayaa qeexayay inay tobankan sane ee ugu dambaysa amniga ay mas-uul ka hadaan ciidamada turkiga oo si la mida baddooda sidoo kalena ay dhisaan ciidan awood u leh ku filan qalabeeyaanna kuwaas oo mar kale qeexayay inay badda iyo berrigaba ilaalin doonaan sidoo kale dowladda turkiga waxaa ka mid a heshiiskan ilaha dhaqaale soo saaritaanka gaaska oo kan ugu horreeya laga soo saari doono gobolka mudug aagga magaalada hobyo waxay intaasi ka dambeeyana la ballaarin doono si dalka uu fakriga kaga baxo iskaashigan oo mid dhaqaali iyo mid difaaci sugu jiray wax isdhaafsay ayay labada dowladood kale kalinka ku kala duugeen waana mid ay xiligan dhimasho iyo geeri u arkaan dhinacyada deriska laah oo gu horrayso etoobiya abiy axmed go'aankii kariskatuurnimadaha uu qaatay ee ku aadanaa heshiisbeeneedka uula galay maamulka abiy axmed waa maamulka somalilan ayaa horseed u noqday inay soomaaliya dharbaxyooyin diblomaasiyadeed ay u geysato etoobiya taniilaya hadda kama soo gaban abiy axmed waxayna horseed u noqota inay soo dedejisa burburka etoobiya dagaalo culus ay gudaheeda ka holcaan lana ogayn xilliga ay soo gebagaboobi doonaan xogtii ugu dambaysa naga soo gaaraysa ayaa xaqiijinaya inay ciidamada turkiga ay wadaan mid ka mid ahaa dholatuskii militeri ee ugu xoogganaa kaas oo qalqal iya cabsi xooggan ku abuuray durbadiiba waddamada deriska la'a ciidamadan maraakiibta dagaalka kuwa quusi iyo kuwa badda sare ee gunteeda maro guud ahaanba diyaaradaha dagaalka iyo qalabkast oo ciidan badeed u dhammaystiran yihiin ayaa inta badanba ka hawlgeli doono deegaanadaasi gobolka sanaag awdel deegaanna ka tirsan mudug iyo gobolka bari ayaa la xaqiijiyey inay saldhigyada ugu waaweyn ay ka samaysan doonaan ciidamada badda ee dawladda ee turkiga halkaa u ay ka ilaalin doonaan sugitaanka biyaha soomaaliya maalmihii la soo dhaafay buracbadeeda ayaa dib u soo labakacdaysay sidoo kalena saamayn ayay ku yeelatay ayaa la leeyahay warrada xuutiyiinta badda soomaaliya taasi oo turkiga mar kale ay tilaabo militeri qaadi doonaan xiisadda gobolka aya si aadkaa karta ayaa laleeyahay iyo waddamada deriska ah soomaaliya xilligan xiisadda inay cuslaato kadiijka ayaa ka mid a waddamada carbeed kuwa khayladhaanta ka muujiyay heshiiska militeri ee baaxadda weyn ee soomaaliya ay la gasha turkiga soo saaritaanka shidaalka iyo kayraadkeeda badda taasina waxay u arkaan geeri iyo dhimashadoodaoo soo degdegi karta haddii shidaalka soomaaliya iyo gaaskeeda dahan la soo saaro xogtii ugu dambaysa waxay tilmaamaysa in saraakiisha ciidanka badda ee turkiga amar deg dega uu siiyo madaxweynaha dalka turkiga rajeb dayb ordogan durbedib ay bilaabeen in ay ciidamadooda xaqiijiyaan sugitaanka amniga biyaha heganna la geliyo guutooyinkii ugu badnaa maraakiibta dagaalka ee hubka culus ku soo bandhiga dusha baddeeda ee soomaaliya ayaa ah mid quus ku abuurtay dhammaanba dhinacyada xiligan u xaqaltaagayay inay fursaddan awood yaridaa dowladda soomaaliya iyo baddeeda inay tahay mid baylaha ay kaga faa'iidaystaan dhowaan markii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu gaaray ankara caasimadda dalka turkiga waxau halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi ula qaatay dhiggiisa wuxintaasi ka dambeeye waxaa la saxeey heshiiska militari waxaana la dhaqaajiyey guutooyinka ciidamada badda oo heegan geli doono sugitaanka biyaha soomaaliya markan kadibna noqon doono kuwo amnigooda xaqiiqsan yihiin wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya ciidamada badda ee dowladda turkiga howlgalkooda culus inuu yahay mid quseeye dhowr ujeedo tan ugu horraysana waa xaqiijinta amnigeeda iyo inaysan xilligan jirin cid usoo xanqaltaagi karta baddeenna si kastaba ha ahaatee itoobiya way ka quusatay markan inay u xanqaltaagta mid ka mid a biyaha soomaaliya way u quusgaysay soomaaliyana mar kale heshiisye baaxadla oo militeriayila gasha dhammaanba dhinacyada deriska laah oo cadaawad culus u haya itoobiya taas oo soo dadejinayso in mar kale abiy axmed uu la kulmo cawaaqib xumo iyo cadaadis beesha caalamka intaba isugu jiro ee heshiiskaas uu ka dhexlay si kastaba haatee tillaabooyinka deg dega ee wadajirka ay uqaadeen soomaaliya iyo turkiga iyo amniga badda oo la xaqiijiyey waxay quus iyo niyajab weyn ku tahay etoobiya iyo dhammaanba dhinacyadii ugu horraysay imaaraadka xusulduubka kula jiray kuwaas oo heshiis beeneed la gala gobollada waqooyi ee soomaaliya maamulka somalilan taasi oo dowladda ay si adag oo ficeliya ay kaga jawaabtay dhanka kale waxaa meel adag maraya burburka itoobiya iyadoo hal mar ay galaysa marba marka ka dambaysa halis iyo xaalad u muuqato inaysan ka soo laabasho lahayn ciidamada amxaarada ayaa la wareega deegaana iyo gobollo xasaasiya ka dib markii ay garab militeri oo xooggan ay ka heleen dowladda eliteriya oo gudaha dalkaasi u gashay abiy axmed oo khiyaanadiisi isticmaalaya aha inuu xilligan la heshiiyo tigriega si u amxaarada kooxda faano kaga adkaado ayaa taasi ku guuldaraysta dhinacyada tigreygana waxay isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay dagaal baaxad leh maadaama amxaarada laftigooda ay ka haysa dhul lagu muransanaa oo hore xukuumaddii markii ula safnaayeen ay ka qabsadeen dooddan ayaa meel adag gaartay waxayna garabyada ishaystay ee oromiya amxaarada iyo tigreyga markaan u diyaargaroobeyn dagaal ka dhana xukuumadda abi axmed taas oo soo gaabinaysa mustaqbalka iyo jiritaanka etoobiya waxaa la xaqiijiyey sharar ka dhacaaddi sababo in lagu kala tego beesha caalamkana waxay si weyn ugu wareertay qaabka xilligan nabad lagu raadin kara etoobiyaanka iyo qowmiyadaha kale isirka ee dalkaasi xilligan ayokaas cunayo mid ka mid aha colaadihii ugu xooggana afrika xilligan ka taagan ayaa gudaha dalka etoobiya ka socda marka laga soo tego dalka suudan xaalad hubitilla'aana ayaa ka taagan taasina khatar ayay ku abuuri karta ayaa la leeyahay sii noolaashaha itoobiya iy inuu sii jiro magacaasi dowladda iliteriya oo xilligan u aragtay soo gaabinta mustaqbalka ee abiy axmed mid ay ku gabagabayn kartay inay hubayso kooxda amxaarada iyo qaaday tilaabooyin xooggan oo kayladhaan uu ka muujinayo madaxwaynaha ama ra-yisul wasaaraha dalkaasi soomaaliya ayaa guul weyn oo lama filaana ka xaqiijisa arrimda xiisadda ee badda kala dhexaysa etoobiya mar kalena ayada ayaa laisku jeehaya ayaa laleeyahay itoobiyaanka oo ma hayaan xal aan dagaalkooda ahayn wirinta akbaraadka xilligan waa naga inta dib intaa ka kulmi doonana nabadgelyo